بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان حبناها أساس ياشا حزبك مدوك نبدا يهرو مركة دمان مرت شرفت قيمة عبدا مانت نغشر في إني نغلسو قيد قران مناسبة تاريخي أهوري مدى فورا يحزبك عصب حزبنا مرد النبض إلى هر المركة لما نحارب أين أقول ما هدع لي أنا أقهر لي ملع حزب عصب مرد النبض إلى هر المركة قدر أنت يقيم أدنى سلسلة نجاس وقد بشر وعن سيدو كلا سجار أقول ما هدع لي يا حزبية السياسة مرد الرئي أن بس عمرات كل سوق أدنى وأيضاً على وحبنا وراجع قبته وأنا ما سنتين سدوا كله أضياشي ندقنك شرفت بلن كرامة بلن دل كان محو الدور كأي شيء ماشي كسوق هذا لجرانيه أيضاً روح ربعين عن أمه دعليه ذلك إدلك جيسن يقول سد أي أبوه ليه أن نجوك هو بلن أو أيجا كمدة إن أي أبوه نفتوه هل سبب أو أه سومالي نبضة أو هرو مرسن oo dawlad la ayaan rabnaa ayagoo dhahay in qarkood ay naftooda ku waayeen waxaan leeyahay wax ka qiimi badan oo nafta lagu weelaha ma jirtee inta arinta daraadeed u dhimatay sabar iman Allah naga siiyo ayagana jannada Allah ka waraabi walaalayaal maanta meeshaan hadalla aad iyo aad u qiimi badan laga jeediyay laakiin waxaan rabaa hal mid aan rabaa inaan sheego xal yar ummadaha dagaalada sokeeye ka soo baxay تاريخ ذي لصاقع في سيدة بدل نقومها الشيء ومنك لأركتب ويه جيس ذي شلي نمو وبرعتك ويه برعتك شلي نمو جيس ويه لكن أنا وحنا ربا هل ما إنا كقات تاريخ ذي لصاقع في وحي وناك سنايا وطعيا ربا إنا كقات وحنا ربا بربك يدقالك دعاي كب كون سقال بقر iyo kooyo sagaashankii wixii ka dambeeyay ilaa labada kun taariikhda waan garanaynaa dalkeena duruufii gaarka ah ayuu soo maray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay hase yeeshee marna dadka soomaalida kama ayan daalin in dowladnimadii dib loo raadiyo markii la arkay indhaha la kala qaaday waagii baryay wixii la suubiyey iyo wixii lagu sugnaay inaanay ahayn wixii la rajaynayay ama la rabay isla markii waxaa loo dhaqaaqay in dowladnimadii dib in loo yagleelo la raadiyo waad garanaysaan jabuuti kow iyo jabuuti laba iyo waagii la bilaabay waad garanaysaan waagii dad badan oo siyaasiyiin ah oo in badan oo kamid ah odayaashii hore ah oo hadda ay geeriyoodeen inay safaro galeen oo dalkoo dhan oo markaasi dee khatartuna ay iska jirtay inay safaro u galeen si nabaddii loo raadiyo iyo dowladnimadii loo soo celiyo hase yeeshee labadii kun taariikhda markay ahayd toban sano kadib oo baadi goob ah waxaa suurto gashay in dowladdii ugu horreysay ku meel gaarka ahayd magaalada carta lagu soo aasaaso mar kale dowladdaas waxaa buddig u ahaa u taagnaa dhaxaad u ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha soomaaliyeed bulshada rayidka ah oo rag iyo dumarba leh culamaa'u diinka iyo siyaasiyiintii maalintaa joogtay intooda badan walaalaheen dalka jabuuti aan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo ayagoo mas-uuliyad iyo culays ka tab badan berigaas qaaday si ay dalka soomaaliya nabad ugu soo celiyaan si kastaba ha ahaatee walaalahaasi waa mahadsan yihiin intii ka dambaysana ilaa maanta aan joognana wayna garab taagan yihiin inaan dowladnimo helno marka waxay naga mudan yihiin inaan aad iyo aad u xusno mar walba iyo meel walba aan joogno uguna mahad celinno haddii aan wax yar ku noqdo mudanayaal ii mar weyn suuraalka taariikhda dalkeenna ee toosan ee fiican iyo dadkeennaba mar walba waxaa jira imtixaanaad ummaddu ay soo wajahaysay odayaasheennii hore imtixaan adag ayay soo wajaheen si ay dalka uga badbaadiyaan inuu faraha ka baxo si ay dalka iyo dadkeenna u badbaadiyaan in la dhaxal guuriyo oo dalkii dad kale ay yeeshaan oo aan soomaali ahayn aad iyo aad markay lahaayeen dadka ajaanibta oo imaanaya heshiisyada qaarkood ee maqaarka ku qoran ay la galeen qaarkood ay lahaayeen kuma ilmihiinnu kuma dhalan karaan dalkan meeshaad kusoo dhalanaysaa kusoo dhasha laakiin macaamil adduunya aan isugu nimaado xigmad aad iyo aad u weyn ayay ahayd
markii kuwo kale inta hubka qaateen ee cadaankii inuu soo degan rabay badda ay ku hor istaageen ee sanooyin badan ay ku hor taagnaayeen badda dhexdeeda inuu ka soo degay ay u diideen waxay ahayd dadaal lagu badbaadinayay dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo diintooda xaniifka ah lagu badbaadinayay ayay ahayd taariikhdaasi meel kastay soo gaartaba markii dambe waxay ku soo gaartay marxalad la garanayo oo ah xurriyaddii soomaaliya dowlad qaran oo casri ah inay yeelato markii ugu horreysay 1906-kii oo ka koobnaatay sidii horeba loo sheegay laba gobol oo shantii qaybood ee soomaaliya loo kala qaybiyo ka mid ah walaalaha waqooyiga ee sida halkan taariikhda looga dhawaajiyey soo keenay midnimada iyo maxaan ku yidhaa walaaltinimada halkan u yimiday ee la iskula biiray ku samaysatay jamhuuriyaddii soomaaliya ee 1906-kii jirtay runtii waxay mudan yihiin ayagana in taariikhda lagu xuso wanaaggaas iyo niyadsamida soomaalinimada ah ee berigi ay la yimaadeen waxaan rabaa sida halkan looga dhawaajiyey maanta duruuftaas waa isbedeshay walaalahaasina waa maqan yihiin oo waxbay tabanayaan magaca dowladnimada ayay wax ku tabanayaan magaca dowladnimada in lagu bay oo wax looga bi'iyey ayay tabanayaan waxaa ila aboon marka dadka soomaaliyeed dowlad iyo shacabba inaan walaalahaas garaawshiyana siino una markeennana aan u geyno oo aan u tagno aan midnimadii iyo dowladnimadii iyo walaaltinimadii inaan qaadno oo aan agtooda geyno waa hubaa in aanay nagu soo celinaynin laakiin inaan aad intaan uga fikirno sida si ugu fiican dhibkii dhacay iyo mashaakilkii dhacay ee magaca dowladnimada loogu geystana inaan garaawshiyo buuxa ka bixinno mustaqbalka soo socdana aan tara fiican isaga ogaano iyo sida la yeelayo baadiguubka in badan waan ka soo shaqaynay meelo badanna waa soo gaarsiinay laakiin hawshu waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo juhdi aad iyo aad u dheeray u baahan tahay annagu waxaan berigii aan joognay talada waxaan go'aan ku gaarnay mar walba waxa wanaagsan ee midnimada keeni kara inaan jirino haddiiba ay nagu adkaatana inaanan uga darin meesha ay markaas taagan tahay inaan looga darin oon lasii kala irdhoobina meesha ay taagan tahay lagu celceliyo ayaan annagu go'aan ku gaarnay waana ku soo guulaysanay oo alxamdulilaah meel fiican ay soo hesay guushaasi 1906 ka timiday ma ahayn in mushkiladaheedii oo dhan ay meeshaas ku dhammaadeen laakiin mushkilado cusub ayaa meeshaa ka dhashay iyo su'aalo cusub oo la isweydiinayo su'aalahaasi su'aalo aad iyo aad u waaweyn ayay ahaayeen marxaladda cusub la gaaray sidee u horumarinaa dowladnimada iyo xukunka dowladnimada casriga ah sida ugu habboon ee dadka soomaaliyeed ku qancaan ee u cutanta ay qaadan karaan waa maxay su'aalay ahayd sidoo kale sidee u horumarinaa dhaqaalaheenna una gaarnaa isku filnaansho aan uga maarano kaalmada dibadda nooga imaanaysay sidee u kobcinaa garaadka bulshadeenna una horumarinaa tacliinta iyo tiknolojiyada muhiimka u ah horumarka dalka mudaryaal darweyn waxaa maragma doonto ah in jiilkii xurriyaddu su'aalahaas qayb ka mida inay ka jawaabeen oo ay jawaabo cadcad u heleen qaybtii kalena intii ay ku mashquulsanaayeen ka jawaabisteeda inay dhacday dhibaatooyinkii aan soo sheegnay taariikhiga ahaa ee xanuunka badnaa ee dalkeennu la soo gudboonaaday waxaa sheeka ku jira dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada ee dhacay horraantii 1900-yadii inay dhibaato aad iyo aad u weyn dalka geedsiyeen laakiin haddana fursadana way abuureen maanta wacyigeenna maama madeena maasha kala harin waa maasan tahay maama madeen waa aad iyo aad u maasan tahay marka waayo aragnimada aan ka dhaxalno waxay tahay maalin walba waxbaan ka soo baranay meelaan soo gaadnay in qof soomaaliyeed wiil soomaaliyeed inta soo baxo
أنا دلك حيوك قبصدي أنا أنا أطلية أنت هلق بحق إنه يرادو أو كل جيس أو تلدي مرصده وعلاق ساقوست رير رير هبل اللي يرادو قرح اللي يرادين أنت اسكو تقان ويلشو يدو قريو ديبان دلك حيوك قبصنا إنا أي دهان أيدنا وعلاق يميني أو وعلاق ساقوستي محاس وحار مركا محاس وحار مركا إنسين نبطأ أو ود الجرأة أو ود التشئة محوها هاي لو تشدو أو تلبن اللو ولادو أو لأسو ورصدو فصد هارتي وامدة وامدة وايه دوايه بنا أنكسو مشغول سنين حد إي مستقبل كسوس علانا أنكسي مشغول دونو أنقو مر والبوحي تبشعة أي ميل كجرة ما يشكل أكو حليني نهد دي ألي جرادو إيه انت اسكدب أدان أسو مغضو أساسك حزبك مدوغا نبدا يهر المركة ووح أرن قد يد وين أه أو إن بغلنا لقسو فكرة ولا ليال وحان ربنا حزبي قاني إنو أستان النقضة أو كم النقضة هريالك حزبي هذا فراها بغلن هريالك أه دلك لسم يمانتا إنو كم النقضة أو نالا شقايا أو نالا مدوغا أو نو وحكو بيريو رأي سيدي لوهي لها الدولة سوماليا أو ديمقراطية مبادئ عدعب أو أن لغوك للي حكري ديمقراطية سيدي لبا ومارينتا أفكارتك لدوان ومسارحتك لدوان إدادك ليهين بدكو مرائق معها هل من أجلد مطور مرنا لك إنا مرنا لدمنا يا معها ربطان إليهين دارين يقبان عبسية يقبان جعيل يقبان ولغوك لدوانيهين لكن مال دحاء أو قروا أي فكر كذي يتلذذ يربطان كذي كأركيس مال دحاء أو قفل بعبسدي أي قبتي أي كم مقمت أي كأركيس إن ترى الله مرسية ونذاك الديمقراطية طلبات وحواية نذاك الديمقراطية إن ترى الدلك سشرعة أو هر اللغو الشيء أو لغو بلمي اللغو ماذا ترى الدلك حكم كدلك اللغو جارو صفة قانونية أو هر اللغو بلمي oo lugu heshiyay oo aan meelna looga leexan qodobka koobaad keeda labaad waxa waaye talada marka la yimaadana in si sharci ah qawaaniinta dastuurka ka soo bilaaw qawaaniinta kaloo kala duwan oo dhan dalka taladiisa in lagu haayo iyo awoodda qaanuunka ayadoo la raacayo mar walba ayadoo marna la isku dayay qaanuunka in laga weynaado iyadoo marna aan la isku dayan qaanuunka in la barbar maro iyo إن إلى الغلاس قانون كهي أديه إلالني إدتك الإلالني أو لغو حشمي الله سمي مدى سدحاد أغدى بسوعة هاي مدى تلاذا لغو إبمدي مركي دماتو سي قانوني أوه النلامي إنات أيضا أغتكت أو آلان تلاذا كسي لعلى عشوبين أو آلان كرار عسل وقت قادة هدو دماغي قانون كارت المام يو وقت قبكو دماغي وحال سمينا يو وأنا قانون كاس أتكو أتكيس تأكل رعلا هدي دبك الصومالي مركل من بين كسيان حيل كاس وقادم مرة بعد أقول لكم إيسا هذا مرة بسد أحداث مبدأ إلى علينا يو هدي دبك في رادين مية محوى مركان جامعة كدينا مع عرس وكدينا أي رادان إن أقبل يوم بدون إن تات رادين عاد محوى هاي هو بسكات بوسا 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 ما حولي بوسا إنا جلال المغضوب لبدي كل لقصب الله إلى الله بكر يلا بيا طبعاً كي لبيا طبعاً سنة والدولة إسحق حجة أو كمل جارة ذلك إيسام مرن دولة عاسي عقب هذا وأوين إسحب بدن أكوري مدة لكن ميت والبا دولة نمدا وحبي كفر بسي ميت والبا دولة نمدا ليش أي جوتي ما لا وسي سكسي هذا أنا ولا سكن قريب دولة نمدا كم مدة أي هرمك جارتي وحيسي لبا labakun iyo laba iyo tobankii waa markii ugu horeysay ee dalkeena gudihiisa horta doorasho ay ka dhacday safarka carta ka soo bilowday ee imbagaati ku xigay ee johar ku xigay ee baydhabo ku soo xigay ee markii dambe muqdisho caasimadda jamhuuriyadda yimiday ayaa 2012kii soo gabagabowday markii ugu horeysay baarlamaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto madaxweyne Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto dowlad aan ku meel gaar ahayn la dhiso ayay ahayd
horumar iyo guul runtii aad iyo aad u weyn oo 12 sano ee ku horreysay shaqadii la soo qabtay mina dhankeeda ah ayay ahayd xoogagii siyaasadeed ee gurigaas jiray waxay aad iyo aad ugu qanceen xikmaddii ahayd shimbirkii duulay hawada maraa irsaaqadiisa dhulkay taalla waa inuu soo degaa meel kastaa dal dibad haddaad soo warwarinto meesha ugu dambaysa waa soomaaliya iyo talada in soomaaliya la keeno marka 12 wixii ka dambeeyey dowladdii kumeelgaarka waa ka baxday macaamilkeenna caalamiga waa hagaagay dadkii soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta gurigaa joogtayna waxay u guntadeen dowladnimada safarkii ka soo bilowday carta ee aan sheegayay ee markii dambe iskool buliisiya ku soo gabagabooday halkaas in inta laga wado soomaaliya geeskaas iyo geeskaas in la gaarsiiyo waa lagu shaqeeyey maamulada maanta jira ayaa ku dhismay xukunkiiyaa ku baahay laakiin safarku weli ma dhammaanin safarku kismaayo iyo baydhabo iyo joohar iyo dhuusamareed iyo garoowe inuu ku ekaado maahan inuu ka sii tago oo waxaa la rabaa degmada uu sii gaado oo tuulada uu sii gaado oo ceelka maxaanku yidhaahdaa ee geeleyni uu biyaha kacaba uu sii gaado oo tuulada xeebta ku taalla kalluumaysatadeena ay degantaha ay sii gaarto talada ay wax ku yeeshaan oo ay ka taliyaan halkaas safarka marka weli waa socdaa ma dhammaanin safarkii weli waa socdaa ma dhammaanin waxaanu rajaynaynaa tallaabta hadda la qaaday ee nidaamkan xisbiyada badan ah inuu yahay midkii sahlaya safarkaasi inuu sii dubka u dhammaado oo meeshaas tago dalka qaarkiis natiijaa annaga soomaali haddaannaa sideennaba ama xuduudda banaankeeda aan ku noolaano ama xuduudda gudeeda aan ku noolaano kalama fugin kalamana aadna uma kala aragti duwan tijaabooyin badanaa jiro somalilana case ah oo tijaabo ah oo doorashooyinka iyo nidaamka ay samaysay iyo baahinta xukunka sida ilaa heer degmo ay u gaarsiiyeen tajribo la qaadan karo oo nool oo taaganoo soomaali leedahay waa degganaanshiyaha iyo nabadda ka qaadayshay leedahay puntland oo ayadana ku xigtaa sidoo kale ah iyona degganaanshaha iyo nabadda iyo maxaanku yidhahdaa horumarinta ka qaadasha waayo aragnima ka qaadashay leedahay tajribooyinaan qabnaa oo soomaaliyeed kuwa xuduudda banaankiisa ku nool wanaagga ay sameeyeen ayaa ka qaadashada laftiisa dowlado dad soomaaliyeed oo dowlado kale ka tirsanaa jiro laakiin afkii soomaaliya ku dhaqangalay xeerarkoodii qawaaniintooda af soomaali ku qoran yahay oo aan wax badanoo waayo aragnimaa si aan u soo gaabino safarka muxuu ahay fog oo aan rabno inaan dhammaystirno waxaan rabnaa markaa walaalayaal soomaaliya kalama maaranto dowladnimo kuma kala maaranto hal dal inay noqoto kuma kala maaranto iskaashi hadday hal dal wada ahayn xataa iskaashi iska warqab inay gobolkan geeska afrika ee aan ku noolnahay ay kaga noolaato kuma kala maaranto xisbiga nabadda midowda nabadda iyo horumarkana mabaadida uu u taagan yahay waa intaas labada waxyaabood ee dadka soomaalida ah ay ka siman yihiin ee midaaya dadka soomaalida qabiilka kama sinin isku qabiil maahi qabiilkayga mugul imaada hoosaal sii adaa sii kale qabiilaa noqonaynaa aniga iyo kan dad ii xiga waa sii kale soconaynaa laakiin laba waxyaabood oon dhammaanteen ka simannahaan leednahay labada waxyaabood oo aan ka simannahay soomaali meel kasta ay joogto waa diinta islaamka inaan dad muslimiina nahay oon sunniyiin nahay oon shaaficiyiin nahay soomaali gees iyo gees meesha joogto waa ka simannahay so diinta islaamka waa aaliyad aan leenahay oo ilaahay hiba noo siiyo waxaa kaloo ka simannahay oo wada leenahay naga dhexeeyo soomaalinimada afka soomaaligaa naga dhexeeyo dhaqanka soo jireenka oo soomaaliga ah naga dhexeeyo muuqaalkeeni wax walbaa aan ku leenahay naga dhexeeyo sidaas daraaddeed diinta islaamka iyo wadaniyadda soomaalinimada ku salaysan waa labada waxyaabood oo aan leenahay inkastoo naloo dhexgalay oo la isku dayay in nalagu kala qaybiyo diintii la dhexgalay oo la isku dayay in nalagu kala qaybiyo adiguna kooxdaasaatiin adiguna kooxdaasaatiin kuwaanna waa kuwa maxaanku raadaay sarwaalka gaabsado kuwaan waa kuwa garka xirto kuwaan waa kuwa duubka saan u duubtana la yidhi haddana intaasaan ka midaysannahay islaamnimada sunninimada shaaficinimada barashada qur-aanka oo caalamka in badan wadamada muslimiinta aan caam uga nahay taxfiidul qur-aan iyo ilaalintiisa
caalamka islaamka waa uga tilmaamanahay soomaali haddaana waa ku midaysannahay dhaqankeeda iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda arrin aad iyo aad muhiim oo waay afka soomaaliga iyo wadaniyadda soomaalinimada ah iyaduna waa waxa kaloo aan ka midaysannahay oo inaan waxaynu u baahan soomaalidu waxay ku maamadaan aloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo dowladdeennii qarankii soomaaliyeed ee 30 sano soo jiray markii aan kala furfuraynay ee aan kala qaadaynay waxaan tuulkii aaliyaddii aan ku kala furfurnay wuxuu ahaa qabiil ciidamadii qabiil ka dhignay maamulkii dowladdoon qabiilaynay gobolladii qabiil qabiil u kala baxaynay oon siyaasadaynay hadda waa qabiilka siyaasadda loo adeegsadaan ka hadlayaaye qabiilkii muxuu ahaa reereyda waa xoolo beelan ha loo xoolo gooyo iyo agoonta maanta ha loo dhaamiyo iyo beerta ha loo gooliyo iyo la dhahayo wanaagga badnaayo soosha mujtamaca uu ku dhaqnaan maaha midka siyaasadaysan wa tuul aan ku kala furfurno dowladdii waxaan ka dhignay qabiilka nasiib darro maanta haddana waxaan joognaa tuulka aan dowladnimada ku dhisayna inaan dhahno waa qabiilkii waana dhibaatadii culayska wax nagu hayo qayb bay ka yahay qabiilka siyaasiga ah marka xisbiyo siyaasi ah inaan maanta aan ku riyoonno oo aan abuurno oo aan jiridsiino oo aan isku raacno meeshaan xisbiyo badan oo jiraa maxuu ahay madaxdoodii maanta ay ka hadashay araadooda iyo mabaadidooda iyo maxaan ku yihahdaay aragtidooda fog dad badan oo soomaaliyeedaa ku qancay ilaan xisbigu ma samaysmi lahayn haddaan dad lahayn sidaas marka in aragti dalka sidaanaa u fiican iyo maya sidaanaa u fiican safarkeennu sidaanu kusoo gaaban karaa si nabad ah maya ee sidaa in lagu tartamo oo ra'yi lagu tartamo oo dalka wanaaggaanaan annagu gaadhsiinaynaa lagu tartamo oo dadka soomaaliyeed laga dhaadhiciyo waxa waaye waa cusub oo soomaaliya u baryay oo fursaddiisa la waay oo fursaddiisa la waay waxaan maanta u baahannahay marka inaan ku mashquulno waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrinta waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrintaasa u baahannahay inaan ku mashquulno inaan ku mashquulno maaha arrimaha yacni na dhaafayo waxaa na dhaafay nidaamka doorashooyinku nama dhaafayo weligiis waa nala joogayaa dastuurkeenna dalka uu yeelanahay nagama tegayo waa nala joogaa mar walba nidaamka amni ee dalkan uu qaadanayo ee dadka soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin waa wax ayadana nala joogaya weliga naga tegayna oo inaan mar walba sii horumarinno u baahan nidaamka garshoorka ee dalkan uu yeelanayo cadaaladda waa sidoo kale waa wax mar walba nala joogayo oo maalin walba in lasii qurxiyo u baahan cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la xadido si sharci ah oo sifo sharciyaysan lagu waadaxa lagu dhiga meel waa waxa ayadana u baahnaa weligeed aan naga tegayn maxaa dowladda dhexe u gaar ah maxaa dowlad goboleedka u gaar ah maxaa ka dhexeeya oo inay ka wada tashadaan oy ka wada heshiiyaan u baahan waa waxa aan naga tegayn ayadoo howlahaas aad iyo aad u faraha badan oo weligeed nala joogayo mahar iyo habeen inaan ka shaqayno aan u baahannahay ayaa laga yaabaa waxyaabo kale oo axdaaf ah oo na gudbayo naga tegayo inaan ku mashquula laga yaabaa marka waxaan rabaa waxaan ku boorinayaa xisbiyada siyaasadda kuwa jira iyo kuwa soo socda waddada kusoo jira ee mardhow jiri doona in ay ku mashquulaan waxa istaraatiijiga ah ee dalkan iyo dadkiisaba dhaxalreedka u noqon karo oo hagaajin kara waxaan qabaa ku kalsoonahay soomaaliya haddii mar caqabadan yartaa ee wareegaysa ee muxuu ahay ay ka dhex baxdo ay bannaanka u baxdo oo degganaanshiyo siyaasadeed iyo nidaam iyo dimuqraad ay hesho muddo kooban ummaduhu 30 sano 40 sano qaarkood ay uga soo kabtaan dagaalada sokeed soomaaliya waxaan ku kalsoonahay 10 sano inay uga soo kaban karto ay ku gaari kula tartami karto dowladaha iyo ummadaha maanta jira laakiin waxaan u baahannahay waa siyaasadda amni ma sugi karno horumar ma gaari karno maxaan ku yidhahdaa karaamadeenna iyo sharaftii aan lahaynoo buuxda si dhab uma soo cesho karno muddo gaaban haddaanan siyaasadda laga heshin haddaanan siyaasadda layska fahmin haddaanan siyaasadda qawaaniin hagto oo lagu wada qanacsan yahay aan loo yeelin haddaanan la caddaynin oon la gara in ee la garan waayo maxaa dhacaya berri 2020 maxaa dhacayo hadday dadka shaki ka qabaan mushkiladda ugu weyn oo jirta waay siyaasaddu waa inay nidaam
نقطان نظام لجرنا أيه وحنا أيه بري يصير أي قد عيان يعد مسؤول كأوى إن لجرنا أيه هدان لجرنا إنن وحيمان يسأل الاستومه إن لكلا عبصله إن محمد يراد أيه لكلا شكيه أيه هو إيمان حزب جن يحزب يدك بدهام با وكبا حدويين إن يهين طول أما آليات لو أبيك سدو حكم كسلوته dadka ka qarkiis waxa laga yaabaa inay sifahaas siiyaan tool ama aaliyad loo ad baabuurkii ku bayn lahaa bila Soomaaliya inuu yahay maya aan qabaanigu xisbiyadu ma aha baabuurkaas ma xisbiyadu waa dalka dal baabuurkii dhaqaajir ahaa oo geyn lahaa meesha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga ku jira laakin in yar oo ma aha maxuu ahaa lagu gaaro xukunka kaliya ma aha marka waxaan rabaa dadku inay muhiimadda ay leeyihiin axsaabta la siiyo dowladda maanta talada haysana waxaan ku bogaadinayaa inay muhiimad siiyaan horumarinta xisbiyada iyo horumarinta qawaaniinta dowladnimada ee weli noo dhiman qawaaniintii wax badan oo ka mid ahaa noo dhiman oo aan ka soo qaaday xeerka doorashooyinka oo aan ka soo qaaday muxuu ahay dastuurka muxuu ahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan qabaa dowladdu in ay baraa muhiimadaha ugu horeeya hortelinta leh inta ka dhigato arrimahaas ay ku mashquusho waxa kale ee maamulba imaanaya tegayana wax badan aanan muxuu ahaay waa aan waqti badan iyo wax badan aan la gelin sidaas daraaddeed walaalayaal mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga midowga nabadda iyo horumarka oo aan rabno in uu ka mid noqdo axsaabta dalka ka jirto waxaan rabnaa inaan si hoose oo dhow ula shaqeyno xisbiyada jira kuwii aan isku biiri karno inaan isku biirnoon hal isku noqonno kuwii aanan isku biiri karinna waxa aan ka midaysannahay waa la hubaa waxbaan ka midaysannahay waxa aan ka midaysannahay inaan ka wada shaqeyno waxa aan ku kala duwanahayna inaan isku xaq dhowrno oon isku karaamayno oo aanan isku colaadinin oo aanan isku maxaan ku raa dacaayadaynin ama aanan dagaal ku galin intaa kadib aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa waxaan cod dheer ku leeyahay anoo ku kalsoon oo shacabka soomaaliyeed walaaltinimo iskaashi dimuqraadiyad siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa lagu gaari karaa nabadgelyo horumar iyo baraare la gaaro oo waaro aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale maalmo kaloo badanaan isu imaan doonaa haddii aan la yidhaaho waxaan dhammaantiin inta aan weli aasaasiyaasha xisbiga ka mid ahayna waxaan ku marti qaadayaa oo aan u fidinayaa codsi ah inay xisbiga midowda nabadda iyo horumarka ay ka mid noqdaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu